بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسن دا وضيال وحاد كسو دواتان وربحين قاره او ان درادة كساري دونو حالة دي وقودن بي دقال كود حيو ودامد روشك يصيدو كلابا يوكرين سيقاره وربحين تينان دا وضيال وحاين وقو ايجي دونو جنتا اللقو دفتي عاسمة دا ودن كي يوكرين كييف وربحين تينان ياصيدو كلا دا وضيال كسو قادن دونو ودام ايوكي كمي تايو سي كغا قيب قاتان دفاعتان كوادن كاسي سلامر كان كغا حريان دل كاسي عيدا مدى كسو دولايا كسعودا وادن كروشك فلا دمير بوتين محو كلياي جنتالا دا عيدا مدي ساكو غرا عيان مغالوين كمهيم كوا يوكرين غاران عاسمة دا وادن كاسي كييف سو دوادا داوض يال صاحب يال وربحين تينان ايا سيقو دا جيري دونا عيدما دا ودن كاروشكا ايا وليسي ودا جنتالة دا يكو غرا عيان مغالوين كا استراتيجيكا ايكو يالا ودن كا يوكرين عاسما دا ودن كا يوكرين اي كييف جنتال لغو دفتي ايا وحا وصوابي بربر هانتي ادا ديو سيدو كلابا قصارو نفيت جنتال كان لغو دفتي كييف وا عاسما دا ودن كا يوكرين ايا كو دا عي مالو دا هوتيل وحقايا قو دا قرامدا ميدوبي انتوني كاترس دا جنياي mid ka mid ah gantaalada lagu garaacay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev qamistii aynu ka soo gudubnay ayaa ku dhacay hoteelka uu degan yahay xogayaa guud ee qaramada midoobay oo booqasho ku jooga sida uu sheegay afayeenkiisu gantaalka ayaa dhacay wax yar saacad kadib markii Antonio Guterres uu shir jaraa'id la qabtay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky Antonio Guterres iyo kooxdiisu way bad qabaan أفاين كيسا استيفان دجاريك أيا او شاقي سي بي اس نيوز وابا وداكت بي بي سي دا اي ودن كمرايكن كا وحاوين تاسي كدري ان وفديقا قرامد مدوبي اي حافيس كيسا كلا كل مجين رئيز الوزارة اسلامر كان ايسان كسوغنين هوتيل كا وحان جوغا ماان تا كييف لابا جنتال ايا كدعي كييف اهد بانوغان نحي مركي اللي اي شاقي ان لابا جنتال اي كدعين مقالة دا ان جوغو Antonio Guterres ayaa u sheegay BBC News intii uu ku gudajiray booqashadiisa waddanka Ukraine marka kani waa dagaal lama filaan ah waxaana gabi ahaanba u baahanahay inaan joojino dagaalkan waxaana gabi ahaanba u baahanahay inaan xal u helno dagaalka ayuu yiri Antonio Guterres xogayaa guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku jooga waddanka Ukraine ayaa waxa uu halkaasii u tagay ama ujeedka oo u tagay ama u booqday waddanka Ukraine lagu sheegay inay tahay in uu dhexdhexaadin ka dhex abuuro wadamada halkaasii ku wada dagaalamaya ee Ruushka iyo sidoo kale ba Ukraine dagaalkan ayaa waxa uu soconaya laba bilood iyo maalmo dheerada waxaana ilaa iyo hadda uu yahay mid sii karaar qaadanaya oo xal loo leeyahay in la joojiyo UK iyo sidoo kale ba wadamo kale ayaa waxa ay dagaalka yihiin kuwa sii horeynaya ciidamo gaaraya kumanaan asgari ayayna u dirayaan waddanka Ukraine si looga adkaado ciidamada Ruushka ee waddankaasi ku soo duulay iyo hoggaamiyahooda Vladimir Putin UK ama Ingiriiska ayaa 8,000 oo asgari u diri doonta bariga Europe si ay dhoola tus ballaaran u sameeyaan ilaa iyo 8,000 oo asgari oo British ah ayaa ka qayb qaadan doona dhoola tusyada bariga Europe oo dhan si ay uga hortagaan gardarada Ruushka oo ah mid ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee la diro tan iyo dagaalkii qaboobaa ee dunida daraasiin taangiya ayaa xagaagan la geyn doona wadamo u dhexeeya Finland ilaa waqooyiga Macedonia waxaana ku biiri doona 10,000 oo ciidamo ah oo ka socda NATO iyo isbahaysiga isku dhafka ciidamada oo ay ku jiraan Finland iyo sidoo kale Sweden wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in falkan uu ahaa mid muddo dheer la qorsheeyay oo markii dambe la xoojiyay iyadoo laga jawaabayo duulaankii Ruushka ee Ukraine dabayaaqadii bishii Febraayo gaar ahaan 24-kii bisha sanadkan inuu ku gudajiray 2022 taliye V Army LT Chin Rafi Wodiza ayaa yiri UK waxay gacan weyn ka geysataa difaaca Yurub iyo ka hortagga gardarada Ruushka dhoolatusyada isdaba jooga ee ciidamada Ingiriiska ayaa aasaas u ah labadaba miisaanka howlgelinta oo ay weheliso xirfad yaqaannimo tababarka iyo awoodda ciidamada Ingiriiska waxay xoojin doontaa gardarada heer aan markaasi lagu arag Yurub qarnigan
howlgalka UK ama Ingiriiska ayaa la filayaa in ay dhisto ilaa iyo 8,000 oo shaqaale ah oo ka howlgala dhulweynaha Yurub inta u dhexeysa Abriil ilaa iyo Juun. Xogayaha difaaca Ben Wallace ayaa yidhi amniga Yurub weligiis aad ugama muhiimsana. Dhoolatusyadani waxay arki doonaan ciidamadeennu in ay ku biiraan ciidamada xulafada iyo la howlgalayaasha guud ahaan NATO iyo ciidanka isku dhafka ah ee NATO si ay u muujiyaan midnimo iyo awood, mid ka mid a kuwa ugu ballaaran ee la wadaago tan iyo dagaalkii qabowba. Ciidamo ka socda boqoradda boqortooyada Hawzaris ayaa la geeyey, waxaana lagu dhejin doonaa guuto gaashaaman oo ku taala Vilan, taas oo xuduud dhuleed oo dhan 830 mayl la wadaagta waddanka Ruushka. Dhoolatusyada ay barbar socdaan ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale ka socda waddanka Poland. Ku dhawaaqista in Britain ay dhoolatus ballaaran ku sameyn doonto Yurub ayaa timid kadib markii Vladimir Putin uu kor u qaaday rajada laga qabo in weeraro lagu qaado bartilmaameedyada reer galbeedka, isaga oo ka digay argoosi haddii dalalku soo farageliyaan Ukrain. Howlgalka oo loogu magacdaray jimicsiga Hedgehog ayaa bilaaban doona bisha May, waxaana ka qayb qaadan doona ciidamada Ingiriiska oo dhoolatus ka sameyn doona xuduudka Estonia iyo Latvia oo ay weheliyaan 18,000 oo askari oo NATO ah oo ay ku jiraan ciidamada Faransiiska iyo Daanishka, kuwaas oo qayb ka ah NATO oo uu Ingiriisku hogaamiyo. Dhanka kale, UK ayaa toddobaadkan kordhisay cadaadiska xulafada caalamiga ah si ay u xoojiyaan taageerada waddanka Ukrain. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa ku baaqay in laba jibaaro khudbad ay jeedisay habeennimadii Arbacada oo ay ku jiraan saadka dheeraadka ee hubka culus, iyo in xulafada ay ku riixaan in ciidamada Ruushka ay gebi ahaanba ka baxaan dhulka Ukrain, iyadoo dalku uu dib ugu laabanayo sidii hore 2014-kii xuduudaha, iyadoo tixraacaysa aagaga uu Ruushka qabsaday ee gobolka Donbas ee bariga Ukrain. Waxay tiri, waxaan sii wadi doonnaa si dhaqso leh si aan Ruushka uga saarno Ukrain oo dhan. Waxaa la isla dhex maray in Ukrain ay degi doonto in ay dib ugu soo laabato xaaladii duulaanka koor, halkaas oo dhulka lagu wareejiyey gooni u goosadka uu Ruushka taageero. Waxay Putin ugu yeertay shaqaale quus ah oo aan daneynin xeerarka caalamiga ah. Qaar ka mid a waxay ku doodaan in aanan bixin hub culus cabsi ay ka qabaan wax ka sii xun, laakiin aragtideyda waa in waxqabad la'aantu ay noqon doonto kicinta ugu weyn. Tani waa xilligii geesinimada ee ma aha taxadar, ayay tiri iyadoo qiratay in ay ahayd in wax badan la sameeyo si looga hortago duulaan. Si kastaba ha ahaatee, duulaanka u dhexeeya waddamada Ukrain iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa sii karaar qaadanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Ciidamada Ruushka ayaase weli gantaaladu ku garaacaya magaalooyinka muhiimka ah oo istaraatiijiga ah ee ku yaalla waddanka Ukrain. Magaalada Kiev oo ah caasimadda waddanka Ukrain ayaa ugu dambeysay oo gantaalo ay la dhaceen ciidamada Ruushka, kuwaas oo si gardaro ah ugu soo duulay waddanka Ukrain. Meel u dhow hotel uu degan yahay xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayayna gantaalada ku dhaceen. Tani ayaana sababtay qalqal amni iyo sidoo kale waa cabsi ballaaran oo soo food saartay wafuudan ballaaran ee booqashada ku jooga Ukrain ee uu hogaaminayo Antonio Guterres. Gudaha daawadayaal, halkaas ayaan ku soo afmeerayaa warbixintii gaarkaed ee aan diradda ku saaraynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukrain iyo sidoo kale Ruushka. Muuqaalkan haddii aad daawatay, laagi noo saar sidoo kale sii sheer garay daawade. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad subscribe saarato furata gambaraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku soo baahino. Waa ku mahadsantahay la socodkaadii iyo sidoo kaleba la jaanqaadkii aad ku samaynaysay warkeenna. Tan iyo barnaamijkan ama warbixintan, mid la cayna intaynu dib isugu kulmi doonana daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.